tan kubad cagta oo maalmihii la soo dhaafay ka socday degmada Waajide ee gobolka Bokol ayaa oo ka qayb galay lix kooxood oo ka dhisan degmadaasi Waajide ayaa maanta lagu soo xiray garoonka Iftiin oo loogu magacdaray koobka cadaaladda tartankan ayaa waxa ka qayb galay wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac maamulka degmada Waajide iyo dhalinyaro isugu jira hablayeenimo koobkan ayaa ugu dambeyntii waxa isugu soo baxay labada kooxood ee xidig iyo galbeed ugu dambeyna waxa halkaas ku guuleystay kooxda galbeed wasiirka cadaaladda iyo maamulka degmadaasi Waajide ayaa bilada ku gudoonsiiyay dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay koobkaasi gudoomiyaha sportiga degmada Waajir Cabdiqaadir Kunjiro oo go'aan halkaas ka hadlay ka boorbixiyay tartankan iyo ujeedadiisa waxaana hadaladiisi ka mid ahaa koobkii cadaaladda leere si dhalinyarada aragtay sportiga degmada linka dhiirigeli yalla ndeke may baka tartamay ko hooyin aragtay adli ko oo haafada ku shal ko yan lamadi naadi oo anka dambayti ya finalka geyiga ta aragtay wasiirkiina ka geba gebay oo koy lamadaas naadi na magayaasho may bala shalayray xidig iyo galbeed ya aragtay final askiri koobkiina may baka guuleysiday galbeed ka guuleysati xidigna aragtay nasiibka diidi marka may leeray wasiirka eedanka ma hasan wasiirki cadaaladda ndeke wasiir eedanka ma hadnagaana maadaama aragtay wasiirka cadaaladda oo aragtay heer federaal intan ila tiigay fursadan qaaliga ma in ku faa'iideysay wasiir aragaytay gooyan sportiga degmada Weejid garoonkeeda dhasirunta aragaytay oo dirba ma le aragtay tarbo ma le een idaha ka wareegsan maadaama madon aragtay wasiirka cadaaladda bal keenka ma gaaray oo cadaaladdi heegyeba adno jarta marka mayba ko asada lahaynay dawladina noo geysiyaasi anta garoonkan helna sada garoomada caalamiga oo aragtay bilada kale oo Soomaaliba kumade anta inaan indhaso eedin codsadan gudoomiyaha degmada Waajir Maxamed Macalli Yuusuf ayaa ku amaanay maamulka iyo ciyaartoyada dadaalka iyo dulqaadka ay u muujiyeen tartankan inta uu ka socday degmadaasi Waajir waxaanu yiri dabcan way buuha degmo go'doon ee sidii geeka baana keen sheegi ama horey baadan ogaayti way buuha dhalinyaradii hatan waato noolin quruxsanin dhalinyaro oo geeka mayla raayis magaalooyinka kala roogda ama gobolada kala roogda iyo dhalinyaradan go'doonka ka jarta oo balanas fiiriya hata way buu ahaa oo ku qurux badan yihiin muujiyay wal kala ku muuqdo calaamad kala saarag ma leerun ahantii laakiin saasay taatan go'doonka jaran is dhiirigeliyaan is garab teeganyin markasta dawladnimadana garab teeganyin saadiiba dareemahayd taas yada way buu dawladnimada shaanas dawlad jeelanta shaanas koonfur galbeed way buuxa dhalinyarada iyo dawladdii basaan iska duuban ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya oo isagu u dhigay koobkaasi dhalinyaradaasi ciyaareysay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa mayba farxad iyo ahaa geekanteena garoonkii Weejid banooniga ha ku dhaqiib gala dhalinyarada mayla raas reer Weejid khaasatan baad isboortiga oo lama koox may leeraay meeshan geegka tartamaasi nasiibkana kooxa weeldhatay kooxda galbeedaha ka batay mayn rajeeyay may leeraay dhammaantii oo baad sport isku guulaan rajeeya duruufo oo isin degmadan iyadoo go'doonna ka jarta duruufo kala duwana haayan isin still sport isku ka noolayaasan oo still isdhexgalkii bulshada ka noolayaasan eedanka maasintii leadershipka gudoomiyahana xaqiiqdii may buu ahaa eeda muuqda mayna rajeeyay reer Weejid intee duruuf aan ku baahdoono arrinta oo garoonka una dhawn surumaana ka xukuumad ahaan federaal ahaan ee ka maamul goboleed ahaanba walan surume waana wala lagu qabade hadii Ilaahay indiinna إكران أحمد علي وركيفتين سومالي تي في